urur siyaasadeedka umada oo kamid ah ururada siyaasadda Soomaaliland isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa xoogan ee soo bandhigista musharaxiinta ururada siyaasadda ka waday gobollada Soomaaliland ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Burcamid kamid ah musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka musharaxan oo lagu magacaabo Cismaan Axmed Nuur waxaana xaflad ballaaran oo maanta loogu sameeyay hotel barwaaqe ee magaalada Burco ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay urur siyaasadeedka umadda taageerayaal badan oo ka socday musharaxani cuqaal iyo wax karad kale oo tiro badan waxaana ugu horeynba kulankani lagu soo bandhigayay musharaxa halkaasi ka hadlay Aadan Cawil Cunaayo oo isagu ka mid ah wax karadka gobolka Togdheer waxaanu si dheer ugu dheeraaday taageerada ballaaran ee xilligan u hayaan urur siyaasadeedka umadda iyo weliba musharaxani ka sharaxanay Cismaan Axmed Maxamed Nuur waxaan weeyahay musharaxa iyo xisbiga umadda waxaanu ku soo dhoweynaynaa si niyad furan iyo gacmo furan waanaanu taageersanahay waanaanu ahmiyad iyo niyad baan ku soo dhoweynaynaa insha allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay noqdaan gudoomiyaha urur siyaasadeedka umadda ee gobolka Togdheer Saciid Xasan Nuur ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan musharaxani waxaanu soo dhoweynaynaa oo gacmo furan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Cismaan Axmed Maxamed Nuur musharaxani maanta isu soo taagay urur siyaasadeedka umadda Cismaan Axmed Maxamed Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si ballaaran ugu niyadsan yahay urur siyaasadeedka umadda iyo weliba taageerada baaxadda weyn ee uu ku leeyahay gobollada Soomaaliland isagoo xusay in ururkoodu yahay mid u taagan horumarinta umadda anigu haddii aan ahay musharaxan ka sharaxan xisbiga umadda runtii horta marka hore taageeradayda waxaan ka doonayaa meesha aan ka soo jeedo oo keliya maahe dhammaan beeraha gobolka Togdheer degan oo dhan ayaan ballan qaadayaa haddii aan soo baxo inaan ka shaqeeyo wadajirka ummadda degan gobolka Togdheer waa wada shaqeynaynaa waxaanan idiin ballan qaadayaa inaan ugu shaqeyno si wadajir ah oo magaca saaye injineer cabdirashiid maxamed cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka umadda oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday urur siyaasadeedka umadda iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray isagoo sheegay in ururkan uu yahay mid ka duwan ururada kale ee Soomaaliland isla markaana ahmiyad gaara siin doona horumarka dalka iyo weliba taabagelinta dimuqraadiyadda waxaanu sheegay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka umadda injineer cabdirashiid maxamuud cali in ururkani uu haatani dhammaanba gobollada Soomaaliland ay bulshadu si weyn u taageertay isla markaana ay taasi ka maqaati kacayso rabitaanka ay bulshadu u qabto madaxda urur siyaasadeedka oo ah kuwa lagu kalsoonaan karo qiyaas wanaagsan ku qaatay aad iyo aad baan ururahaan soo dhoweynaynaa waxaan filayaa beelaha inuu xildhibaano baarlamaan iyo wasiirraba idin xambaari doono marka soo saara codkii la siiya tacabka bilowgiisi wey tacabkii dowladnimo bilowgiisi wey isagu ururka umadda daahiyaradii ku noqdo waxyaabaha uu ururada kaga duwan yahay yaanu annagu runtii calaamad ka dhigannay ama ku qoran barnaamijka ururka waxaa ka mid ah wax la yidhaaho maamul daadejin weliba ururka ummaddu wuxuu kuroco gaar ahaan u ballan qaadaya inay maamulka qaybta weyn hesho oo madaxweyne ku-xigeenka fadhigiisu burcan waxaa kaloo iyaguna kilankani ka hadlay maxamed jaamac oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedkan uga sharaxan gobolka Togdheer iyo wax kalad kale oo tiro badan dhammaantoodna waxa ay si ballaaran u xuseen sida urur siyaasadeedkani ummaddu uu xilligani guud ahaanba gobollada Soomaaliland ugu fidayo isla markaana ay bulshadu u taageerayso ugu dambayntiina musharaxani maanta isu soo taagay doorashooyinka golaha deegaanka kala sharaxan urur siyaasadeedka ummadda ayaa isagu ahaa mid si weyn u muujiyay cududdiisa taageera ee gobolka Togdheer maxamed cawad maxamed شبكة عالمي جود ون نيوز برا